أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kuso dhawaada warka galabnimay aan sida maydiyo fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeelka furo daa warkii ugu dambeeyay waa galabnimay isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah nabadoonka beelaha wiyo afka furtay isla markaasina eedeen culus u jeediyay farmaaji faad yasiin xilliban lagu dilay magaalada kismaayo qarax ka dhacay duleedka magaalada badweyne aan ku horeeyay afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha wiyo nabadoon maxamed xasan xaada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay kiiska igraan tahliil gabadhii la waayay oo loo haystay ciidamada nisa iyo sidoo kale saraakiil uu sheegay in la qaarijiyo kuwa loogu awood sheegtay shaatiga dowladda iyo tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble xilka uga xayuubiyey taliya ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda qaranka cabdulaahi kulanjiis mareexan waxaan maanta ka hadlayaa mushkilada badan oo waayahan ka jira caasimadda muqdisho waxaana ka hadlayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin arrinta igraan tahaliil faarax saraakiil ka horraysay oo qaar meydkooda la helay qaarna aan weli la arkin waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo tallaabadii ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn mudan runtii ayuu hadalkiisa ku bilaabay nabadoon xaad afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha wiya ayaa sheegay in tallaabada uu rooble qaaday mar hore loo baahnaa isagoo ku tilmaamay mid muhiim ahay dalku maanta hal dhibaato ayuu leeyahay waxayna ka imaanaysaa caqabadaasi madaxweynaha iyo qolada la shaqaysa oo ay ka mid yihiin taliyaha nisa fahad yaasiin ku-xigeenkiisa kulanjiis mareexan iyo taliyaha nisa ee gobolka banaadir yaasiin farey raggaas oo dhan waxay caqabad ku yihiin hiigsiga ummadda soomaaliyeed iyo doorashada hadda dalka galaya waan soo dhowaynayaa in caqabadaasi qaar inuu rooble wax ka qabtay laakiin fara kama qodno ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoon xaad ayaa musiibo ku tilmaamay in madaxweynaha waqti uu ka dhacay farmaajo iyo taliyaha nisa fahad yaasiin labadaas nin intay meesha joogaan dadka soomaaliyeed nabadda iyo dowladnimada ay sugayaan rajo badan ma lahan ayuu hadalkiisa ku sii daray waxa uu sheegay in raggaasi hadda ay ka shaqaynayaan in dadkii horay ula soo shaqayn jiray ee xog ogaalka ahaa ay maalinba mid af duubtaan oo dilaan intii wax og sida uu sheegay nabadoon xaad sidoo kale nabadoonka ayaa soo tiriyey magacyada saraakiil uu sheegay inay la shaqayn jireen farmaajo iyo fahad yaasiin kuwaasi oo qaar meydkooda la helay qaarna nolol iyo geeri midna aan lagu haynin si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed caqabad xooggan ayay ku yihiin ayuu yidhi fahad yaasiin iyo farmaajo dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada kismaayo ayaa sheegayeen halkaasi lagu dilay xildhibaan maxamed yare gacamey marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka jubbaland ayaa la sheegay in ka hor dilkiisa uu la kulmay madaxweyne axmed madoobe iyo wasiir dhuumaal maxamed yare gacamey oo ka tirsanaa baarlamaanka jubbaland ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka gedo dhowr jeerna uu ka dhiidhiyey dilal badan oo reer gedo ah loogu geystay magaalada kismaayo kulankii shalay axaddii dhacay ayaa gacamey lagala hadlay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee qaarkood kuraastooda taalla garbahaaray la geynayo kismaayo balse uu arrintaasi aad ugu biyadiiday afhayeenka maamulka gobolka gedo cali jubba ayaa sheegay in dilka marxuum maxamed yare gacamey ay ka dambeeyeen axmed madoobe iyo yuusuf dhuumaal ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka jubbaland oo iskaga difaacayaan eedda loo soo jeediyey ee ah inay dileen xildhibaankaasi soomaaliya ayaa xilalka layska dishaa mararka qaarkoodna haddii lagu arko inaad siyaasad ahaan isku qabataan qof kaa sarreeya ayaa amra in lagu qaarijiyo dhinaca kale wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ee bartamaha dalka soomaaliya ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay qarax nooca miinada ahi gobolkaasi lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliya xilli ay howlgallo halkaasi ka wadeen qaraxa ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday ciidamadaasi xilli ay howlgal qorshaysan ka wadeen inta u dhexaysa magaalada beledweyne iyo degmada maxaas ee gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in qaraxaani uu khasaare kala duwan ka soo gaaray ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka loo yaqaano macawiisleyda ee ka howlgala deegaanadaasi ugu yaraan laba askari oo mid ka mid ahi ka tirsanaa ciidamada militariga soomaaliya halka kan kalena uu ka tirsanaa maleeshiyaadka macawiisleyda ayaa ku dhintay qaraxaasi sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo kale oo ka tirsan ciidamada qaraxa lagula eegtay duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ilo dadka deegaanka ahi ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in weerarka qaraxa ah kadib ciidamadu ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay falkaasi kadib ciidamada ayaa la sheegay inay isaga sii dhaqaaqeen goobta qaraxa lagula eegtay waxayna dib ugu soo noqdeen fariisimihii ay markii hore ka soo baxeen hiiraan ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh kuwaas oo ay wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa amisom ee ka howlgala hirshabeelle
فضلا دب الدور كيني هري اي على سيدا ميديا حق حساسية حلك قاضي سعولس تلي حجار وحلك كقاضي افاين كبوليس كصوماليا بنام بحوغن او كدعي مقالة مقدشة اي والدين مركة لفرين صدري تليها عيدا كبوليس كصوماليا جنرال عبدي حسن محمد حجار ايا حلك كقاضي افاين كعيدا كبوليس كصوماليا ونمك عابي من عصب تلي حجار ايا افاين كعيدا كبوليس كصوماليا ومك عابي قاشان لعبد فتاح اذن حسن او كميد ها عيدن كبوليس کا سوماليات جاشان لعبد فتاح آدن ايا سيد او كلي كميد ها سراكي شف فرعون عيدن كبوليس کا سوماليات تاسي او تليها اوغو مغا عابي حلك عصب افاين كعصب ايا وحا او بدل ايا كورنيل صديق آدن علي دو ديش او هاي او اها افاين كعيدن كبوليس کا سوماليات افاين كعيدن کا ايا انت بدن كور بحيا شقوين كبوليس کا هول قلدا ايا كيساس کا اس اسيا اه ايلالا وداغ ايا بلشدا سوماليات وانا مدى او قبان دونو افاين كعصب ايلا مقعابي سيكستوها اها تيتالي حجار ايا حلكي كقادي دو ديشيس لمركاسين او ديوي مد عصب دينا عاكلا مقالدو مقدشة عاسمة دا سوماليا وحا مركالة ديباد بحبالاران كردقي خار كميدا والدين تا سوماليا دي عرور تو دي أسكر نمد اللوغو قادي دل كاسي لتريا إياغو باقو ديري دولة دا دحي والدين تاني أيا ولي بادي قوب اوغو جراويلة شو دي او ور إياو عالاقا هاينين تن إيا مركي لو قادي دل كاسي لتريا وحانا عباشادو آي كاسي درتاي مركي آي صوب بحين ور بحينو شيغيا إن دل يراداسي قار كود لغا دقال جليي قوال كتيغري ديبت بحياشا او يسوغو صوب بحيس قويس كا كيلو متر فوري مقالة مقدشة ايا اكو قيلي نيي اريا كردان احمد حدا مدحلات قودو دماضي وحينا اكو ايدي يين اني كا قابيين والوال كا والدين تا ايا مقناشاها عرور تو دا سيدو كالاقار كمده والدين تا والله هدل ورباهين تا ايا مر كالاكا دل بدي مده وينا وقت يوسو دماضي محمد عبدالله فرماجي انو صوفر قليو ارهن تان اسلام مركاسينا او كا هدلو حالة دا ايها تان كسوغين يهين دلن يرد صوماليات اي لغي يدل كاسير تريا باقان عصوب اي كسو ييري والدين تا صوماليات ايا كسو اذيا ايا دو او لغا عبسي قبو ان مر كالي او ديبو قرحو دقال كا قوبل كي تيغري اي او دحي دولة دا فيدرال كي تو بيا جبهة دا هبايسان اي TBLF او ديبو قبستاي ديگان هر له ديبت بحان ايا سيدو كلا وحو ايمان ايا حل ايسان ويلي وحشاق اخقابان قدقي او رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او حل ساري عباشاد والدين تا صوماليات قار احان كو عرور تودا توبر احان تا لوغو قادي دل كاسيري تريا سيكستاو الدولة دا فدرال كا صوماليا ايا ولي جواب رسمي اهي كبحين عباشاد كا سويرتي والدين تا صوماليات او اح ميد صون نقطة يمرك لغا ريبو هذا اي مسؤولين كاتيرسن دولة دا صوماليا ومريين دان كورباهين تا سيدا وزير كورفافين تا مستر دوبي. دغايستو اوغو هدادن حلقه خيبكن نقن وحا دقيبكتهي دباتدا دلكا